ra'iisul wasaaraha ingiriiska Boris Johnson ayaa ku tilmaamay dilka loo geystay laba qof oo Ameerikaan ah iyo sarkaal ka tirsan ciidanka Britain mid aan la aqbali karin. Waxaa Ciraaq lagu dilay mid ka mid ah ciidamada Mareykanka nin qandaraas la ah oo Ameerikaan ah iyo mid ka mid ah ciidamada Ingiriiska xilli madfac lagu weeraray saldhig military oo ku sugnaayeen ciidamada oo ku yaala agagaarka caasimadda Baqdaad. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhaawacantay weerarka lala beegsaday xerada militariga ee Taji oo ku taala waqooyiga Baqdaad, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada isbahaysiga ee tababarka siinaya kuwa Ciraaqiyiinta ah. Lama oga cidda weerarka geysatay, balse Mareykanka ayaa hore ugu eedeeyay milatiya taageero ka hela Iran in weerar noocan oo kale ay fuliyaan. Axmed Geysa, Xasan Talafaashiga, Saxan.